maanta ceebta ay musabbixi maanta uu taagayay ninkii galiyay waaye ninkii hoosaasiyay oo beenta u sheegay oo ku qanciyay asagu sool iyo salaag iyo cayn garaadkooda inuu yahay oo khaatumo uu garaadkeeda yahay ninkii shalay musabbixi u sheegay waasaga waxaan uga digayaa khaatumo ninkaasu guri buu soo gubay gurigan kale isu gubin musabbixi isagaa buulkiisa gubay khaatumo isteed buulkeediisa gubay ninkaas wuxuu ku hoosaasiyay wuxuu sheegtay inuu yahay garaadkii guud buu sheegtay garaadka guudna ma ahayn wuxuu sheegtay inay khaatumo isteed ka mid tahay somaliland dadka jooga reer khaatumana ay ku qanacsan yihiin waxay ku dambaysay maanta in ay maamul goboleed xor yihiin ninkii ka soo shaqeeyey shalay markii maamulka israacayna isagaa ka soo tegay oo musabbixi ka imaaday labada dhinacba waa businessman ninka asaga runtii waa taan ku leeyahay dhiigga sokeeye yuu ninkaas ragga ka macaashuu ka mid yahay haddaan kugu celinayahay garaadkaasu ma fiyooba waxaan marka reer khaatuma uga digayaa ninka asaga ah inaysan cimaamadahooda qayb ka mida aysan dusha ka saarin waxaan u arkaa sidadaba soomaaliya waxaan taariikh bay leedahay oo haddee somalilan ciddii ugu horreysay ee diiday dagaal sokeeye ahayd ciddii ugu horreysay oo ka caawinaysay in la dilay ahayd ciddii ugu horreysayoo diyaarado saambala miiska soo saaray ahayd shalay waxay somalilan diidaysay inay maanta ku dhaqantaa oo iyadana sharaf dhacbay ku tahay ciid ka yeelaysana ma jirto waxaan marka leeyahay somalilan mar walba dadku xilye iyo xigaalay wada yihiin waxaan aaminsanahay wixii system ku dhisan nin walba asagu wuxuu ku qanacsan yahay buu subsan karaa laakiin wixii dhaliyo iyo dhalasho ah ma kala go'i karaan wixii ka dhexeeya dadkaas dhalasho ahaantooda lama kala go'i karo laakiin wixii system siyaasadeeda qolo walba degaankeedii waxay ku qanacsan tahay bay subsan kartaa dastuurkana qoraay hadalkaas garaadku wuxuu ugala jeeday runtii garaadku maanta ceebta ay musabbixi maanta uu taagan yahay ninkii geliyay waaye ninkii hoosaasiyey oo beenta u sheegay oo ku qanciyay asagu sool iyo salaag iyo cayn garaadkooda inuu yahay oo khaatuma uu garaadkeeda yahay ninkii shalay musabbixi u sheegay waa asaga musabbixina hadduu taladaas uusan qaadan lahayn maanta guul buu joogi lahaa wadahadal buu walaalihii la geli lahaa micnahan micno isaga uga wanaagsan buu maanta hayn lahaa laakiin ninkii shalay jabka ku riday waxaan uga digayaa khaatumo ninkaasu guri buu soo gubay gurigan kale isu gubin ninkaasu somalilan musabbixi isagaa buulkiisa gubay khaatumo isteed buulkeediisa gubay ninkaas waxaan uga digayaa khaatumo ninkaasu guri buu soo gubay gurigan kale isu gubin ka run sheegtaa loo baahan yahay maahan inaad teatalna sheegto dadkaagana aad waxba ka goyn karin meeshaad joogtana waxba ku kordhin karin wax micnaa ma soo kordhinayso wuxuu ku hoosaasiyey wuxuu sheegtay inuu yahay garaadkii guud buu sheegtay garaadka guudna ma ahayn wuxuu sheegtay inay khaatuma isteed ka mid tahay somalilan dadka jooga reer khaatumana ay ku qanacsan yihiin awooddu shalay sheeganhayay oo uu rabay inuu khaatuma isteed ku qanciyay inay somalilan yihiin musabbixin uu lahaa anaa wakiilkaaga ah xaggey ku dambaysay waxay ku dambaysay maanta in ay maamul goboleed xor yihiin ninkii ka soo shaqeeyey shalay markii maamulka israacayna isagaa ka soo tegay oo musabbixi ka imaaday daad waaye aan u leenahay juhdi baa ku baxay asaga in la keeno juhdi fara badan baa ku baxay isaga laftiisa yaa juhdi ku baxay ninka odaygana waxaan leeyahay biyo intiisasooma gaarin baa laiska moosaa baa leh ninkaas in layska mooso u baahanya haddii kale dacfuruur badan buu bixin doonaa ninkaas isagaa garaadka ah garaadnimadu micnaheeda ninkaas kama dhaadhacsana ama siminaar ha loo celiyo ama ninkaa xilkaa laga qaado haddii soomaalinima la doonayo oo waa dhalasho la doonayo intaasaan rabaa maanta inaan baaq u diro waxaan ku ogaanay markii daawo la helo waa lagu farxa daawada si walbo loo helay baa loo qaataa waa lagu qanacsanaadaa asagoo kuma qanacsana safarkiisii hore halkan uu imaanayeena dadkii lagu qanciyey buu ahaa inay xamar imaadaan ee ka dhabiiltamay haddaan waftiga xamar lagu darin anigu waa noqonaya raggii yiri buu shalay ku jiray garaadka isaga maantana guusha la gaaray kuma qanacsana hadduu ku qanacsan yahay meeshii asalkeeda iyo isirkeedu ay ka timid ma qoryo qoryeeyeen ee boogo iyo dhaawacyo cusubna ma raadiyeen ee ku caafimaad qabi lahaa wuuna ku fiyoobaan lahaa saas laadligeed yaan u aragnaa inuu ku qanacsanayn taasa caddayn ugu filan garaadkaasu ma fiyooba waxaan marka reer khaatuma uga digayaa ninka isaga ah inaysan cimaamadahooda qayb ka mida aysan dusha ka saarin haddii kale waqti badan bay ku qaadan doontaa haddana guusha inay sii laba jibaaraan somalilan walaala macaane waa da soomaaliya somaliya lagu wada hadlayaa wixii qaldan waa la sixi karaa iyadoo somalilan ay tahay khaatuma isteedna tahay baa haddana labada degaan laba maamul ay ka dhisnaan karaa waa la wada hadli karaa wadahadalku ceema dadka dhalyaha ka dhexeeya laakiin systemka waa lagu kala tegey musabbixi cashar ku filan wuu haystaa runtii musabbixi waxaan leeyahay inta hartay waqtigaaga ha ku dhumine waxaad ku dhumaysaa inta wada joogta inay wada joogaan waqtigaaga ku dhumi inta kaa tagtay waxbaa raadine inta hadda joogta ood gacanta ku hayso isku hay waxna ku raadi laakiin wax kaan baqan waxbaa raadin kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba
kamaamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maareey kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet.